aktarka qisadeenu wuxuu taagan yahay suuqa dhexdiisa waliba bartii loogu talagalay. Waxaanu ka ugaarsan doonaa barta qofkii lagu socodsiin lahaa sheekada. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Nin daawi. Haadir, maxaa jira? Fariintan muhiimka ah ayaan doonayaa in la akhriyo. Xagga aragga ayay dhibi ka jirtaa. Soo fadhi saadir, soo fadhi soo. Ilaahay ha raali ha ka noqdo inaan kaygii. Runta haddii aan kuu sheego, anigu waan ku qasbanahay inaan laba go'aan mid uun qaato. Labadaasoo kale ah, inaan xaaskayga doorto iyo inaan aabbahay doorto. Haddii aanay duruftu igu qasbi lahayn inaan sidaas sameeyo, run ahaantii maan samayn lahayn. Laakiinse anigu xaaskayga ku raali gelinayaa. Waxaan doortay inaan xaaskayga hadalkeeda aan qaato. Go'aankan markaan qaadanayay aad ayuu igu adkaa, laakiinse si aan reerkayga u waayin waa inaan go'aankan ku dhaqaaqaa. aniga wiilkaygiilaahay caafimaad haydi siiyo. Nusu saaca ka hor buu halkani keenay, lacag buu i siiyey, warqadanna wuu ii dhiibay. Haddii aanan muraayad badnanina, suurtagal iima aha inaan wax akhriyo. Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado waxaan warqadda ku qoran waa maxay talow. Anigu waxaan kaaga tegay lacag kugu filan kuna anfaci doontaa muddo badan, laakiin fiicnaan lahayd inaad ila soo xidhiidhin ama aanad isoo wicin mar kale. Waanay fiicnaan lahayd inaad dareento wixiidana. Maca salaama. Ilaa iyo intii iskuulka meel sare ka gaadhayay waan garab taagnay. Markii dambena heer jaamacadeed buu u gudbay. Jaamacaddii buu ka qalin jabiyey, heer saruu gaadhay ilaa ayuu isku filnaaday. Laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado. Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxaan doonayaa inaan ogaado. Bal warqaddan adiguna akhri. Bal ii sheega maxaa ku qoran warqadda. Ma leedahay dad anfacidun? Waxaa laga yaabaa inay dhibaato kala jirte. Maad garanaysaa telefoon iyo wax bal aan ka wacno saynu ogaana. Dee waan hayaa lambarkiisa, cidna malihi aan isaga ahayn iyo ilaahay. Adeer bal hablayo maad dalin ii sheeg. Adeer bal waxay sheegtaa lambarkiisa. Waxay go'aansadeen inay la hadlaan ninkii inankiisa matalayay, laakiin iyagu ma oga qofka la hadlaya inuu yahay qof shaqaalaha ka tirsan oo iska dhigaya inankiisa. Halow. Marxaba. Waan kaa qaaday soo hadal. Iga war xaalkaaga. Alxamdulilah. Maxamed. U sheegaa biin halka. Maxamed, ma fiican tahayna? Waan fiicanahay anigu. U sheeg. Adiga aabbaha adaa suuqa keena soo maa. Wali suuqu jooga. Haa. Laakiin dee laba saacadood iyo waxba ka soo wareegay. Waan gartay. Waxaa dhibaa jira. Haa. Adigu qof yar maaha. Waa qof weyn weeye. Aan. Dawaan ogahay anigu taasi iguma cusba. Inuu qof weyn yahay sanaga og maaha. Dee ha isdabaro. Siduu markaa isku dabarayaana? Maya maya, lacag badan baan uga tagay ba isaga. Waa haystaa. Dee insha allah kale uu garan doonaa suu naftiisa u dabarayo. Ilaa ilma yar maahe. Maxaa jira inaan kaygi. Dee waan ognahay inaan qof yarayn isagu. Waayahay hadday saa tahay maxaa dhiba jira? Maxaa dhiba jiri lahaa? Aawayan baasaboorradiisii iyo alaabihiisiiba waxma wata waa keligii. Nin waxaad ka hadlaysa maan fahminay. Maxaa tiri bal igu soo celiy. Mayan dharkiisii ma fiicnaa, keligii cadow madowad meesha kaga tagtay. Nin hor timid aan kuu sheega anugu in kun jeerka badan baan la hadlay. Haye. Waanan u sheego waxaan ku yidhi waddankii baan kugu celinayaa. Dani runta haddaan kuu sheegan aniga xaaskaygu raalliba kama aha inuu nala joogo. War ku naagood ayaad helaysaa, waxay naagtani waxaad ka hadlaysaa. Waa riyada ku niga qaalisan. Isagu wuxuu sameeyey markaanu yaryareen hooyadii uu ku dhaqaajiyey. Wuxuu ku naagood markaa u heli waa isagu. Anigu midda kale waaban wanaajiyo, lacag fiican baaban siiyeyba. Dee lacagtiisa iska qaato, meelihiisa iska tago. Ma wax dhibaa helaya? Maya maya, wax dhibaa heli maayaan, waxba heli maayaan. Bal adigu noo kaali noo kaali suuqan joognaaye. Maya maya, gada ma doonay inaan arkay gada. Suurtagal maaha. Bal qofkana la leeyahay u kaale aabbahayo imala. Adar waxaad sheegtaa suuquu jooga isagu soo maaha. Ceeb weeyaan walaal. Eeg adigu waa qof weyn. Caaqba wuxuu yahay. Muxuu ku qabanayaa haddii xataa lacag siiso? Maxay u taraysaana baliishi? Muxuu i siiyey? Muxuu i siiyey? Midda kale fariin baan u reebay. Hadduu yahay qof xishoonaya hase aan ugu dhaafo. Xishood ayaad ka hadlaysaa? Haddii aad wax isku fali lahayd maad samaysan waxa aad samaysay. Maya runtaan waa xishoonaya, waxbaa isku falaya. Midda kale dee wax weyn baan u qabtila, mana doonaya wejigiisa inaan mar kale arko. Maqasaba xaaskayguna raalliba kama ahaba. Hadduu soo noqdo reerkiga ku waya gabadheeda ku kala dhimanna. بس خلاص دي انتو ايه قفتي انك بدن بوانو قفتي محبوب باني ملكا ما يا والله ما حادو قفت هنا ظلمك وحاسي وحو كنو لا
15 سنة. حتى هدد ملايين سيسو ما هي وقفني سانا واحد يبكي جرا ميانو أباهين نيوم نقد داي واحد سميسا أنا قهرتي حاس كي جبا ونسكو دعني بقى بدك العيال كي مدوني إني أركان وأنا قرنا يا واحد سمينا إذا كوك حيز ده إذا كوك حيز ده وأنا كحسنا يا ما حنا نوك حسنين وما قرقة قدو كحسنا سامر كاينك قرقة قدو كحسنا يا وسيون أكسن مدين تيلك بضوية هي قرقة كوهين سا إنتو إلهي فرش وفرهيو إن شاء الله بالكورو واي هدي وحبك رسعون وايان ميد حميل كرسا وحول بقوها كاكيان أنا قعولا سيقوم هايو ومركا وضوط القعلان سا وانك هو حنصانيا وانكو شيء هو حنصانيا إلهي آيات آفما تسين دونا waa barnaamijkii tijaabinta dareenka dadweynaha iyo war maxamedow qofkaanu dooranay wuu awoodi kari waayay xitaa inuu hadlo raad weyn ayay ku raabtay hadalba uu iga soo bixilay maya maya istaji istaji adigu untii la iga beerow darajoobe aabow dadiyahaygo itaryaalahaygo tiirka nolosha kaabo nolosha ii dambaysiyo degmadan yigsanaayo awlayga tahsoona tawgii xambaare igu riday dariiqe iga dhigay duruuste ii daare nolosho maxaa doorka noloshiyo danahayga raacdo talankana u doorsamay daakiraada subixii markuu diigo uu ciyo daliyada qabowiyo muxuu dhaxan dabayshaday muxuu kowlidayday amaday xamaaliga dusha maalinlay raray marna uu dacaamkiyo dabaaqnimo ku shaqo tegay marna doobi laba shubay mar jusuu dacaana darbiyada la joogsaday marna doorka hadalkiyo dilaalimo ku hawlgalay marna uu diray iskiyo door biday askarnimo ku dib jiray xuduudaha dhaxamuhu tishoodeen goobaha dagaalkiyo jirirtiyo colaaduhu duqaymuhu ku jeedheen daraaday naftaba huray muxuu daawadaydiyo ku dadaali korintay muxuu waana door iyo ducaa iga dhigay gaadh huruysaa qur-aankiyo muxuu deelka ii dhigay muxuu diif ahaysiyo necbaa daranyadaydo u dabagalo qofkaan ahay qayrkay halkuu dayo isagoon dib ii dhigin muxuu doona igu yidhi doogaha ku soo kacay isagoy damqaayaan intuu tiisa daayacay muxuu tayda door biday isagaa duruuf iyo daal iyo dhib ii mara dakharada caruurtiyo maxaa daymo aan galay dusha maalin laga sudhay daawayse lagu yidhi gashi aan u soo diway jaal lagu daboolu u dib jiray habeenu u dulqaatay hawlaha aniguna dareensani intuu dawaya ii maray daraaday naftaba huray aaba diranahaygow waadii dadaashood dushaygu xambaartood dabinada xumaantiyo dibjirnimo fogaatiyo daaqadaha jahliga iyo dayaciga hor joogtee maxaa deexda nolosheed dibnahayga saartiyo dihin caanaheediyo dambarkii macaanaa naftu soo dallacaysa haddii aan adduunyadan isku duwo dhammaanteed kaaga dhigi dallaalnimo duurkii iyo habeenkii durduur kaaga dhiga malab ama sida da'yaro wiil dusha waaya kugu sido abaalkaagii daraf qura ma dabooli karaye intaan moodku kula degin dunidana ku haytahay kuma dayrinaayo waan kugu dadaaliye daayinow ilaah baan daymahaad lahayd iyo ka dalbaday abaalkii inuu kuu daboolu kaaga daaha naarta dacaan kugu lamaashoon kaaga dhigay damiinoon darafkaaga yeeloon kugu xidha duntaadee intaa dunida nooshahay daayinkeen dhib kaa qari iyo diifta nololeed marka daarta aakhiro dadka laba badh laga dhigo in durduuranaysiyo jannadii dabaashiyo in dayawday oo lumay shaydaan ku duufsaday dabka naarta lagu shiday rabbi kuma duleeyee cadaabaha lagaa dayr iyo dodobka naareed inta mawla doortee jana loogu deeqee dadka loogu jecel yahay daayinkeena kaadhigo.